u diibay xildhibaan xaadooni si uu gaarsiiyo beesha abgar khilaafka ka dhexeeya lafta garan iyo xasshiik oo hadda soo shaac bahay iyo xogihii ugu dembeeyey ayaan halkan idinkugu baahin doona itobiya oo ku celiysay in marnaba aysan ku tanaasuli doonin damaceeda badda soo dhowaada qodobbadaas ayaan fafahyn doonnaa haddii eebbo raali ka noqdo daawade haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xirhan leygtu wa ay noo muhiim aha hilmaameen daawade waxaan ku xasuusinayaa in ay muhiim inoo tahay in aad muuqaalkan leeggalayso aynu ku bilowno filla soomaaliya waxaa ka jira mashquul aad u xoogan waxaana ku sii qulqulaya xubno xilaldoon ah kuwaas oo rajo ka qaba in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xassan sheekh maxamuud u magacaabo xilal kala duwan oo ay danaynayaan xilalka miiska saaran ee la filayo dhowaan in la magacaabo waxaa ka mid a taliyaha ciidamada xoogga dalka kaa oo loo saadaalinayo laba shaqsi uun midkood waa shuute iyo diyaana iyo taliyaha booliiska oo sidoo kale laba shaqsi middood loo magacaabi doono kuwaa oo kale ah diyaana iyo saadaqjo gudoomiyaha gobolka banaadir oo laba shaqsi midkood uun loo magacaabi doono waa axmed faal iyo wungab عبنا بدن أو حلال كاس دنيين يا يا كوسي قل هالكاس سدوا كله وح قرشو يا هاي إن وزير كجاشان لج حل كقاضي لجوس ميو وحنا سورة جلا ينبوس كا لوم كعابو حمد أخري أوسو نقضي وزير كجاشان لج يتريها بوليس كم مدحين حسن شيخ محمود أيّا هذا كم مشغول سن سدي أريمهن أو جو أنك جاري لها إسلام ركنا أو قاضي لها تلاعب ولا حيرته حل كقاضي يا مجا عابس سوماليا waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda loogu laalaabanaya ayaa waxay tahay in shaqsiyaadka qaar ay danaynayaan in loo magacaabo xelal door ah oo ay hadda miiska saaran yihiin xubnaha hayahayna ay quusteen oo laga qaadayo daawade barta aad nagala socoto waa youtube-ka wararka waa nuxurka wararka oo ah bar youtube oo warar idiisoo gudbisa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa xalay hoosta ka xariiqay sidaay uga go-an tahay in garoon diyaareed kan ug weyn laga dhiso inta u dhexeysa magaalooyinka muqdisho iyo warshiik aagga degmada warshiik waxaa ku yaala dhul ay horay u sahmisay dowladda soomaaliya intii uu xafiiska joogay madaxweyne farmaajo waxaana dhulkaasi hadda ka hor kormeer ku tegay madaxweynaha wasiiro iyo xildhibaano saraakiil iyo injineerro ay dirtay

ee dega-aagga degmada warshek gaar ahaan galmaax ayaa diiday oo ciidan badan soo dhoobay deegaanka markii y ogaadeen qorshaha dowladda oo doonaysa in la bilaabo dhismaha garoonkaasi xasan sheekh oo xalay ka faa-iideystay kulankii uu la yeeshay guddiga ka socday abgaal oo xildhibaan xaadoole uu hogaaminaya ayaa u dhiibay fariin ku socotay beeshag isaga oo darbaday inay dowladdu ku garab siiyaan dhismaha garoonkaasi madaxweynaha ayaa dhinacyo badan ka tusaaleeyay sida garoonkaasi uu muhiim ugu yahay dalka iyo sidoo kale horumarka uu ku sugan yahay deegaanka isagoo oo ka dalbaday beesha abgaal in wax shuruud ah aysan ku xirin dhismaha dhulka ay dowladdu ka hirgelinayso garoonkaasi dhinaca kale madaxweynaha ayaa xaadoola ka halhadlay tabasho dhanka awood qaybsiga ah oo beeshiisu ay qabto isagoo oo ka ballan qaaday in xilan muhiim ah u qorsheeyay beesha si looga daaweeyo tabashadooda sida aan xogta ku helnay madaxweyneha ayaa codsnay in waqti ay siiyaan si u xalliyo tabashada beeshan arrinta darusalaam u a kiiska ugu weyn ee guddigaasi uu kala hadlay madaxweyneh ay madaxweyne u xaqiijiyey in waxba aysan dowladdu ka qaba karin waqhtigan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa u muuqdo mid markaasi aan u jixin jixaynin ama markaasi aan ka laabanaynin go'aankiisii ahaa in darusalaam degma loo aqoonsado haatanse ayna suragal ahayn in magaca laga bedelo oo rati weyne loo bixiyo haddii aada nagu cusubtahay daawadee nagu soo bir muuqaalkan sii sheergalay saaxiibada la wadaag leegto waa inuu muhiim waxaa muuqata inuu bannaanka u soo baxay khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis lafta garin khilaafkan ayaa waxaa soo saaray qorshaha ay dowladda federaalka ku dooneyso in dalka looga saaro ciidamada ethoobiya oo badankood ku sugan deegaanada maamulka koonfurgalbeed laba maalin ka hor ayaa xuseen sheikh oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha waxa uu sheegay in uu dhammaado muddaxireedka admis uu deseembar ku-eegyahay dalkan ay ka bixi doonaan ciidamada ethoobiya halka kuwa kale ee afrikaanka ahi ay muddo sanad ah sii joogi doonaan warkan ayaa waxaa aada ugu riyaaqay soomaaliya badankood sababo la xiriira xiisada ka dhexaysa labada dal iyo xadgudubkai adisaabo ku sameysay qarannimada soomaaliya hayeeshee waxaa yaab leh in xildhibaano aada ugu dholafta gareen oo ay ka mid yihiin cali siciid fiqi iyo xasan cabdul ay u oleynayaan joogitaanka ciidamada ethoobiya iyagoo oo baraha bulshada soo dhigaya qoraallo ka dhanaa dowladda xas shekh maxamuud oo qaarkood ay la socdaan hanjabaado waaweyn ما عدا هدي قلاف كان كسي مين هي كلية أرنتي على إثيوبيا هي إيه هدي إجراء رمك على أو قرصون أو أيس كهيا لما ضل نع حسن يلفت جرين أيا سنة كيو هري كل شيء إن مدحيلات كلفت جرين وكو إكادا ديسمبر لباكون سدح لباتن أو لوجود راح السنة إيه يدو مدحينا سومالي وأرنتها كوقن عيا معارضة كوفرق البيت شريف حسن وهو جامين sikastaba iyada oo deseembar ay sii siqayso ayaa waxaa muuqanaysa in nafta gareen uu galayo xayndaab ethoobiya ama uu ku jiro taasi oo adag in markaasi kursiga laga dhigo oo laga caymiyo abaabulkii ugu xooganaa oo arrimahan la xiriira ayaa soconaya oo dowladda ay ka go-an tahay sidii loo saari lahaa isla markaana loo bixi lahaaetbiesta dowladda federaalka etoobiya war cusub ay kasoo saartay kiiska badda ayay mar kale ku celisay in aysan marnaba ka tanaasuli doonin damaceeda baddacaas ayna ka go-an tahay sidii ay ku heli lahayd bad ay adeegsato agaasimaha fulinta macadka arrimaha dibadda ee dalka ethoobiya jacfar ayaa sheegay in marnaba aysan ka tanaasuli doonin damacooda hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo culays xooggan ethoobiya caalamku uu ku saarayo in ay ka laabato go-aanka qalafsanaa waxaa kale intaa ku daray inay isku xiran tahay inay bad helaan iyo jiritaanka ethoobiya sida uu ku dooday madaxa fuliinta macadka arrimaha dibadda etoobiya iyo badda cas waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah etoobiya weligeed waxay halgan taariikh ugu jirtay badda cas waana arin ku xiran jiritaankeeda wadamada dariskeenna ah waxaa kagoa inay meesha ka saaraan doonisteenna badda cas ayuuyii dhinaca kale wuxuu ku eedeeyey waxaa ugu yiri cadowga ethoobiya ee taariikhiga ah inay mareegayaan sidii ethoobiya looga saari lahaa wadahadallada ku saabsan baddacas hadalkan jacfar betro wuxuu sheegay kadib wadahadalladii ugu dambeeyey ee dhacay daawade halkan waa barta aan ku leenahay youtubeka ee naxurka wararka haddii aad nagu cusubtahay nagu soo bir ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ammaano allah